أود عيدًا كميلتيري جاه سومالي لانوية شيء يورور كهو انتهايستاه محاين كوغان كرنا مدلح بلودة هو اي تبابروي استبتشوغا يو ديارقرو كوچرين ايا وحا اي قاضيان حاطن تلابوين اي كسو عيلين ايان شعبك كالسوني ديسي هدبا محا كسو سيادة عيدًا كسومالي لان سيديس لو دياريي قوتوينك غورما ايا لفيل ايا ان اي بلابان هول قلدة كردن كاهو انت مقالد الله سعانو warbixintee nanna ayay ku falqaynayna ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ayaa 6 bilood ugu dambeeyay waxa ay diyaar garow ugu jireen sidii ay ula wareegi lahaayeen Soomaalihii ay lumiyeen 25kii Oktoobar ee 2023 taliska militaryga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa muddadaasi waxa ay qaateen qorshe siyaasadeed oo qarsoon kaasi oo aan lagu soo bandhigayn in talaabooyinka ciidanku ay qaadayaan cutubyada ka soo baxaya dugsiyada tababarka iyo saarada militaryga uu helayo ciidanka Soomaaliland arrimaha aan la muujin waxa ka mid ah sanadka 2024 xuskii ciidanka militaryga ee aasaaskiisa waxana uu qayb ka ahaa siyaasada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militaryga ee Soomaaliland maadaama oo maalintaasii sanad iyo ciidan tiro badan la soo bandhigi jirayna waxa ay Soomaaliland qaadatay 6 bilood ee ugu dambeeyay ee ay diyaar garowga military ku jirtay inaan wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca warbaahinta ah ama soo gaara baraha bulshada ciidamada military-ga laga arko balse taa micnaheedu ma ahayn inuu burburay ciidankii Soomaaliland sida uu turjumayay cadaw ila wareediyo military oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya in ka badan 54 guuto inay ku soo biireen ciidanka military-ga ee Soomaaliland cutubyada tan kala duwan ayaa waxa ay ka soo kala qalin jabiyeen dalka dibadiisa iyo dugsiyada waddanka gudihiisa 54kan guuto ayaa la siiyay tababarkii ugu sareeyay kaasi oo loo diyaarinayay xaalad kasta oo iman karta sidoo kale guutooyinkii hore ee ku sugnaa galbeedka gobolka Sool ayaa loo kordhiyay aqoontii iyo tababaradii ay lahaayeen horumarada kale ee ugubka ah ee ay qaadeen ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ayaa waxa ka mid ah inay markii ugu horeysay difaac military la yeesheen wadan kale kaasi oo taliyaha ciidamada militaryga ah ee Itoobiya iyo taliyaha ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ay dhawaan kala saxeexdeen sida oo kale waxa wax ka bedeliyo dib u dhis lagu sameeyay saanada military iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland iyadoo ay ka qayb qaateen wadamada saaxiibada dhow ay yihiin Soomaaliland sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal iyadoo laga dhabaynayo ballantii uu qaaday madaxweyne Biixi taasii oo salka ku haysay inuu dhamaanba soo celinayo inta uu talada hayo suudimihii uu ciidanka militaryga soo lumiyay ayaa waxa socday talaabooyinkan iyo kuwa kale oo daaha dabadiisa ah kuwaasi oo aan haba yaraatee shacabka lala wadaagin waxa sida oo kale la soo kordhiyay cutubyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa si gaara ugu takhasusay daroniska iyo bartilmaameedka meel gaara waana sababaha walaaca xoogan ku abuuray huwanta magaalada Laascaanood oo doonaysa inay gacanta ku sii hayso labada degmo ee ay haatan la doonayaan inay maamulka madax banaan Soomaaliland noqdaan ila wareediyada warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland si heer sare ah loo qalabeeyay sida oo kalena loogu diyaariyay inay guluf ka galaan gobolka Sool iyagoo ka gaadhaya xuduudka wararka ayaa intaas ku daraaya in la sugaayo bixitaanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo gelista heshiiska Itoobiya ee aqoonsi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaana sheegay inaanay doorasho ka qabsoomin dalka ilaa iyo ciidanku uu soo celiyo suhdimihii uu lumiyay ugu yaraan waxaana dhammaanba la diyaariyay dhaqaalihii ku bixi lahaa howlgalladaasi isdaba joogga ah ee ay ciidanku gelayaan waxaa ka mid ah horumarada ay 6 bilood Soomaaliland samaysay ciidamada SSB oo taakuleynaya kuwa militaryga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaana la filayaa inay masaxaan dhacdadii 25kii bisha 8aad 2023 taasi oo ka baxsanayd filashada shacabka Soomaaliland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aal Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee foto ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.